qofka saailka waxaan filayaa sagaalaad wuxuuna weydiinayaa sujuudu sahwiga siyaado iyo nuqsaan ma salaada intaan laga bixin baa la sujuudaa. Sujuudu sahwigu salaadaadu marna atxiyaad dhexiy inaad ka tagtay way dhici kartaa wax ka dhimanyah oo la sujuudayo, marna inaad wax ku dartay oo salaadii afart ahayd shan aad tukatay way dhici kartaa ood halmaan u tukatay. Laba gooraba sidaa ugu wanaagsan intaadan salaada ka bixin inaad salaamo naqsato wey, si aad khilaafka uga fogaato. Salaadoon laga bixin in la salaamo naqsan kara intaan ogahay khilaaf kama jiro, laakiin salaada hadaad ka baxdo ma salaamo naqsan kartaa? Adilada qaar ku yimaadaane, laakiin masale khilaaf ka jira wey. Cibaadaadka iyo salaadaha waaweynna waswaas badan bay dhalisaa masaa'il khilaaf ood ka maarmi karta haddaad gasho. Sidaa darteed qofka waxaan ku wanaagsan oon khilaafka ka galaynay salaadiisii inay asaxday haddii uu salaama naqsiga ka hor uu sujuudu sahwiga la yimaado. Qofka isagoo cilmigeeda iyo aqoonteeda la garanaya shubha iyo waswaas aan ka dhalanayn, hadday ziyaada tahay inta uu salaama naqsado kadibna sujuudu sahwi la yimaado, haddana mar labaad si qof salaad ku noqday buu la xukun yahaye, salaama naqsi labaad waa la iman karaa.